wasiirka amniga qaranka wasiiradii iyo xildhibaanadii mas-uuliyiintii kale ra-iisul wasaaruhu u saaray isku dubaridka iyo qaabaynta hawshan aaska ah dhammaan mas-uuliyiintii hawshan isu xilqaantay nagala qeyb qaadatay ka qaybgalka munaasabadda aaska iyo janaasadaba culimaadiinka soomaaliyeed meediha iyo amniga dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah salaan kadib ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh mahadda alleh kadib waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood hadday ahaan lahayn kuwa xilkahay iyo kuwa hore intaba bulshada soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan iyagana uga mahad celinaynaa mahadnaqaa kadib ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto samar iyo iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan qowskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum cali mahdi maxamed mudanayaal waa ilaahay mahdiis si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada nairobi ee dalka kenya la keeno dalkiisii lagu dukado mas-uuliyiintu ay kula dukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qeyb ka mid ah ilaahay baa mahad leh mahadnaqa alleh kadib waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qeyb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay mar rabo inaan warka idinku sii badiyo aan u ducayno marxuumka janaasadana meel walba oo dalka soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada ansa home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah waxayna kuu haysaa sadka fadhiga smart waa fadhi raaxa dhammaystiran fadhiga dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku bedelan karto fadhiga fiena nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan sariirta astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shaqsiga jiifka ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan sariirta simena waxay micno iyo murood ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga ansa home ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon